dib u qabashada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo maraya mid ka mid ah marxaladaha ugu adkaa uguna dambeeyay waxay leeyihiin taariikh ay Soomaaliya si weyn ugu faanto. Sida sharciga u degan uu tilmaamayo, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin difaaca dalka, ilaalinta xuduudaha iyo dhowrista magaca iyo karaamada qaranimada Soomaaliyeed, ayagoo kor u sida calanka baluugga ee Soomaaliyeed. Waxaa isdhinaca socda dhismo iyo dagaal ay kula jiraan qaswadayaal diidan jiritaanka magaca Soomaaliya. Isbeddelo baa ku yimid hoggaanka ciidanka tababarada iyo taakulada ay helaan, waxaana markii ugu horreysay la hirgeliyey tirakoobka ciidanka militariga, dib u habeynta xeryaha ciidanka, dhismaha xeryaha cusub, qalabeynta iyo joogteynta tababaro iyo ciidan hufan. Waxaan hadda wadnaa marka qorshe midaysan oo ah in dhammaan ciidamada dowladaha kala duwan looga yimid oo dhani ay hal nidaam oo Soomaaliya oo mideeya sulubiyaadka iyo dhaqanka iyo protokoolka iyo gaardiska iyo tababarka iyo communicationkaba inaanu sameyno. Marka waa marxalada aan ayadan uga sii gudbayno noocan ahaan jiray, waan u socono nooc cusub oo Soomaaliya. Horukaca ciidanka waxaa astaan lagu garan karo ka mid ah ciidanka gaarka ee kumaandooska ee Danab oo soo celiyay kaalintii ay ku lahaayeen gobolka Geeska Afrika, welina dhismo xoogan uu ku socdo. Horintani waxay noqon doontaa iyo horimaha kaloo ku biiri doona mustaqbalka urur la yiraahdo ururka 39aad, urur 39aad oo laba qaybood u qaybsan: qayb gurmadka degdega afurisa ee gawaarida gaashaaban ku hubaysan, iyo qaybtii salan sharafta bilowgii maantaad marsiinaysaan. Horintii gawaarida gaashaabneed bilowgeedi maantaad aragteen, hadda ka bacdina waxaan ku dadaalayna inaan horin ciwrankan inuu soo yeelan wax lugeeya ee uu noqdo uran ciidan gawaarida gaashaaban oo loogu talagalo meel kasta uu ka dagaalamo. Danabtii labaad baad noqonaysaan. Mudnaanta weyn ee la siiyo sida baaritaanada la sameeyey ayaa muujinaya dhalinyarada aqoonyahanada ah ee ka dhex muuqda hoggaanka ciidanka oo dhan, taasoo fursad Soomaaliya siinaysa inay ku guuleystaan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo isku filan. Way bikos laisma dhihi kar shaqada ragga keliya loo sameeyey, laisma dhihi kar macnaha calaashaan ragga keliya waxaanayto ee takhasus ku leh. Aniga takhasuska inaa baranno, wax qabsano, shaqaysano oo biri dalkeena difaacan karno, waayo aniga dalkeena difaacan kara cidnoo difaacaysa ma laha. Gabdhihii xoogga dalkaana ka mid nahay, hooyooyinkii aan ka mid nahay, waxaan u taaganaa had iyo jeer inaan xoogga dalka difaacno, qarankeena difaacno. Waxaa laga yaabaa askarigaaga maanta aad shaqada u direyso inuu caawi caruurtiisa ay baahan yihiin ama xaaskiisii xanuunsanta, ilmihiisii xanuunsanyihiin, isagiina uu shaqada qaranka diyaar u yahay inuu qabto, uusan caafimaad ahaan u dabari karin xag dhaqaale xag kastaba, oo isagii intaas u xaafadiisi inuu soo aadi karin uu door bida inuu qarankiisa difaaco, shaqadii qaranka u dhafraayo, dhaxantaas u jiif qabowgaas, roobka uu la daayo, adigana qolkaaga jiifto ama mukeyfka kugu socda ama ruuxadaada ay ku jiran tahay. Marka saas laa jeeda xanaan dadka fikradaha xun qabo, wixii hore waa laga tegey, waxaas ma jiraan. Ciidanka waa ciidankeeni soo dhawaada, mid qofka dadkauna waa bilaadan, mid xun iyo mid dhim wanaagsan waa isku jira. Hal qof hadduu xumaado maaha ciidanka inay wada xunyiin gebi, hal sar kale hadduu xumaado maaha ciidanka inay wada xumaan karaan. Ciidamada qalabka sida way badan yihiin, khaasatan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed cutubyo badan ay leeyihiin. Hal askari waa xumaan karaa, hal qofa bilaadanna waay, qaladna waa la saxaa, laakiin qalad ku sax lama dhaho. Saas daraadeed waxaan ka rajaynayaa shacabkeena inaynu soo dhaweeyeen ciidamada la shaqeeyaan, anagana waxaa diyaar u nahay u ballan qaadinaya sidaa hore ugu ballan qaadnay inaan nafteen u hurayno, inaan mar labaad diyaar u nahay inaan nafteen u hurno. Sidoo kale qalabeynta ciidanka waa mid lagu jaangooyo noocyada tababarada ay helaan gaadiidka gaashaaman, qoryaha casriga ah, labiska iyo tababaro dibadda loogu qaado oo aqoonsid ah ayaa noqda kuwa u socda si xooliya. Waxaan ku mashquulsaneen inaan tababarahan siino ciidanka. Waxyaabaha naga maqnaa waxaa qaybka qalabkooda, tanna waxay tahay bilow fiican ee runtii aan dhihi karno ee astaantii ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa dib u soo laabanaysa. Dagaalka argagixisada lagula jiro waa shaqo kale oo dheer ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo ay guulo ka gaareen, haddana waxa ay weli ku jiraan qorsheynta sidii loo ciribtiri lahaa nabadiidka. Waxaa waajib ah inay taageeraan, kaliya ma ahane inay hiil iyo hooy la garab istaagaan, inay xoolooda ku bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay wajaahiduu biamwaalikum anfusikum, in dalka amni lagu soo celiyo oo nabaddiisa la sugo oo xumaanta lala diriro dowladda garab loo noqdana
وجهاد في سبيل الله. دولة الصومالية وحي هرقلسين سجوكتا وبحسو مشارات كعيدن كقنوين كراشين كيدريالي داسكريك وولي السيدي اللو باهنين قارن واجبات كشعب كوايني كقيب قلان اسمها لغو دميستريو يلد عيدن اسكوفلن وهان تأمني قدلك مستقبل كدونا عميسوم كلاو ريغان مامول كأمني قدلكو دا ديقاو كرجينو ورباهن تقرنكا مقدشو.